waxaan xasuustaa nin dhallinyaro wadaada jabuuti beri dhugdhug la yar buu iibsaday. dabeetana dowladda qabato waxaa la yidhi insurance waa qasab, insurance baa anigu insurance kale aan ku jiraa buu yidhi. waasay ku yidhahdeen waa maxay insurance kale aad ku jirtaa? kii reerkaygaan ku jiraa buu yidhi. waxaan dhibanayagaa bixinaya wixii laysoo raacana, yacni waa insurance baa ku tilmaamaya. xaqiiqo jirta weeyaan. marka uu sida fiican loo adeegsanayo, kii dukaanka laga gubo ay isugu geysaan waxoogaa iyo dukaan yaro kale loo furaa. kii dhibi ku dhacda caafimaad baa la yidhahdaa hebel dhib caafimaad baa ku jiro wax la siiyaa. kii guursanayaa taakulayn la siin jiray reer baadiyaha iyo loo guuriyaa kaalo wax la yidhahday odhan jireen oo xoolo loo gooya. idan waa nidaam insuraniska oo ay bulshadu lahayd, waa nidaam bulshadu ay lahayd oo ku salaysanaa in dulmiga uu iskaga celiyo ninku hantidiisa xoolihiisa. booliis iyo maxkamad iyo cid uu ashtakoodaa ma jirin, laakiin wuxuu lahaa tol iyo reer u ilaalinayo, maadaama uu tol iyo reerkaa ka tirsan yahay aan cidi kusoo xadgudbaynin. soomaaliya maanta haddaba dowladnimo way burburtay, akhlaaq waa burburtay, diinkii waa burburay, qabiilkuna wuu burburay. waxa burburay buu ka mid yihi aniga aragtidayda. waxa burburay ee qaabku ahaa waayey buu ka mid yihi. wuu burburay oo wuxuu yeeshay reerku taladiisii way luntay. reer kastoo hal suldaan, hal garaad, hal oday, hal caaqila lahaan jiray, toban baa loo sameeyey. tobankabana waxaa caana ku shubay niman siyaasiyiina. reerku intuu isu yimi ma dooranin. markaad puntland tagtana mid baa lagu shubayaa, somaliland markaad tagta mid baa lagu shubayaa, qok xamar joogaa mid buu ugu shubay. wuxuubana waa reer qura saddex nin oo ilmaadeer oo maanta saladiina jira. yacni sida ay u burburtay bulshada kale ayuu u burburay nidaamkii qabaliga ahaa ama nidaamkii qabyaaladeed ee dadku uu isugu xidhnaa ee bulshada ee jiri jiray wuu baaba-ay. sida dowladnimada iyo akhlaaqiyaadkii iyo diintii iyo dhaqankii oo dhammi wuu lumay, ayuu institutionkana dhaqankii iyo kala dambayntii iyo waayeelnimadu lahaa way luntay. la garaad baan muxtaram ahayn oo laga xishoonaynin, walaa caaqil baan muxtaram ahayn, walaa sultaan baan muxtaram ahayn, walaa imaam baan muxtaram ahayn. dadka maanta qabiilka ku doodaya inta ugu badanina waa nin siyaasiya oo manfaciisa doonaya, ama 4.5 ha ku qaybiyaan ama 9.8 ha ku qaybiyaan, waa niman siyaasiyiina. kuwa la leeyahay afar madax baa laydinka dhigay, reerka cidi wax kama soo weydiiso. ma jiraa mathalan soo 4.5 ma maqashaan meel la leeyahay daaroodintu meel fadhiisto hashiro oo dabeetana duqaydii daaradooso miya jira? tobanka meeshaa jooga siyaasiyiinta ah inbaa far oday ka saxeexda unoo dabeetana ku shaabadaysta. idan aniga aragtidaan arkaya waxa weeyaan institutionkan laftiisaa burburay, siday u burburay institutioniskii kale waddanku u lahaa. idan ummadda soomaaliyeed waa ummad duntay hadda iyo dan idinka ma diidani in mararka qaarkood qalad loo isticmaali jiray oo reer dhallinyaridii intay xoolo doonaan ama yidhaahaan aan guursanno, xool hadday hore waayaan inaan reer hebel aan ku duulo, oo inta reer hebel lagu duulo geelooda la qaado habla laga bixiyo dabeetana waa dhici jirtay. laakiin xawaadiis bay ahayd tirsan. mushkiladda hadda taallaa waxay tahay qabiilku markuu qabiil sidan u jira uu yahay, meel buu deganaa oo uu lahaa oo talis iyo maamul ka jira uu ahaa oo uu ku xoog badnaayo joogay. haddaad dhulka isugu darto haddaba maxaa soo baxaya? mathalan halkan johannesburg baa joogtaa. johannesburg waxay isugu timaadeen intii qabiile soomaaliyeed. qabiil soomaaliyeed oo kasta dhul gaaraya, meel gaaraya, dad gaara buu lahaa u deganaa. halkan waa isugu timaadeen, dhul gaara ma kala lihidin, meel gaara ma kala lihidin, saydan u wada noolaan karaysaan. hadda waxaa u baahan tahay inaad si community u noolaataan, bulsho isku xidhan, waayo iminka idinkaa isku dana, intiina halkan joogta ayaa isku dana oo isku masaalixa oo isku wax rajaynaya oo isku cabsiya oo isku dhib ah oo mushkilad wada haysato. walidaalik haddii institutionadeennii hore ay dumeen ee soomaaliya ka jiray, waxaa bedelay wuxuu noqday fawda. fawdadu waa anarkism. anarkismku waa filosofi rag rumaysanaayeen. filosofiyada qaar baa jiran rumaysan,
dowladnimadu inay culays bini'aadamka la saaray tahay xurriyadda la iska qaaday tahay inay waxaas heshtay waa philosophy sidiisa u taagan oo anarchism theory la yidhaahdo anarchy yaan cid qaanuun dejisaa jirin yaan cid kala dambaysaa jirin qof waliba xor ha ahaado alxuriya almutlaqa waxay yidhaahdaan soomaaliya maanta waa anarchism inteeda badani waa philosophy of anarchism laa qabiil baan xukumin walaa akhlaaq baan xukumin walaa diin baan xukumin walaa qaran baan xukumin walaa waxba wax walba meel baa laiska dhigay wax walba xeer iyo qaanuun iyo wuxuu lahaa meel baa la dhigay idan waa anarchism waa dad fawdawiya fawdawinimada waxaynu ka dhaxlay markaa xataa dunida dabadeeda haddaad tagto nidaamka jira inaad burburisaa unbaa diyaar u tahay adigu nidaam ma wadid yacni maadaama aad nin fawdo kusoo koray tahay waxaad rabtaana fawdo tahay anywhere uu ninka soomaaligii tago waxaad mooddaa inuu isagu heshiis la yahay inuu andimada iyo nudumka iyo bini aadamku si uu kala dambeeyeyo sistamku dhigtay inuu baabi'iyo dumiyo uun badha laaluush ku dumisaan badhaa daaqadda dambe ka soo gashaan wax kastoo sharciyo waddanka u dhigto xagga kale uga boodaan waxaa dhici weyday markaa any community yar inaa yeelan kartaan yurub iyo north americaan soo arkay iyo australia iyo new zealande iyo dhulka soomaaliga u qaxdo dhan iyo africaba communityga soomaaligu kama badna ninku shandadu sito 200 oo community oo 200 oo shandadood ku jira waa shandadan waraaqa ku jira wax kaloo ka dambeeya ma jiraan iyo saddex uu meel kula shiro waayo xataa caqli duwalka reer galbeedku maalan communitygu tiraday wax ku siiyaan waxbay way caawiyaan asi community bay dawladdu ula dhaqantaa wax siisaa afarba intay meel isku xidhay oo magacyo beenbeena qoratay ayuu shandad sitaa community baanu nahay dad yaroo 10,000 oo meel degan baad arkaysaa 1,000 community leh waayo 4 nin oo kastaaba bahal yar bay samaysteen oo community waxaan halkii kusoo koobayaa waxa weeyaan qabyaaladdu ama qabiilku qabiilku nidaamkii jiray ahaa wuu dumay inan yar baa ka haysataan oo marmarka qaarkood laysku caawiyo iyo inoo laysku fasaadiyo labadaba waxaan idin leeyahay war waxyaabahaasi ka xorooba oo kora oo haddaad xataa qabiilkii ka fakarayso war tolkaa naar buu ku socdaa isay janno u geli lahayeen ka fakir wax ka fakray ma leedin tolkii inuu naar ka badbaadiyo ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi waandir cashiirataka alaqrabiin tolkaa waxay ahayd siduu naar uga badbaadi lahaa maaha tolkaa siduu reer hebel uga xoog badnaan lahaa iyo kuraasida uga qaadi lahaa waxba adiga aakhara ku tari mayso tolkaana waxba tari mayso 20-ka wasiire soomaali yeelanayso haddii 20-kaba hal reera la siiyo reerkaas waxba kama noqonayo dhergina maayaan waayo 20 nin ba qaadanaya reerkuma waxbu helaya waxba heli maayo idan waxaan idin leeyahay kow war tolkiin naar ka badbaadiya tolkiin jahli ka badbaadiya tolkiin aqoon darra ka badbaadiya war waxtar samaha noqdo qabiilkaad rumaysantahay ama qabiilkaad ka tirsan tahay qof bosatifa waxtara noqo laakiin haddaad qabiilkaba uu haysato reerka idinku xigoon inaa laysan oo wax dhintaan reerka idinku xiga markaa istishaan qabiil soomaaliyeed oo madhay ma maqasha inaynu isdilaynay soomaali soomaali intay jirtay way isdilaysay soomaa reer madhay miyaa maqasheen ma jiro waxaa jira uun marka reerkan 10 ka dhinto sanadkan reerkan baa 30 ka dhimata laakiin ka dambuun baa reerkanna reer kale helaayo 30 ka dilaan kana 10 ka dhintaan weligeenna maynan badan waayo waa isgaabinaynay uun haddaad adigu kan maanta ka xoog badato 10 ka disho ama 30 ka disho mid kaluun baa ilaahay kugu itixaamaya wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacda mid kaluun baa ilaahay adna kugu itixaamaya oo adna ku yaraynaya marka aniga kelmadaydu waxay tahay institutionkii qabiilka loodhan jiray wuu dumay ee soomaaliyeed idinku waxaa u baahantihiin marka halkan joogtaan as a community inaa u jirtaan oo idinkaa wax iskaga keen xidhan yihiin soomaalidu mar markay caqliga isticmaasho waxay odhan jireen oday ab ka dhow yacni waa communityga waxa u dantaabuu ka warramaya markaa ay wada degan yihiin oo qolaa isku qabiiltiin oo dee gobolka la degan
waxa laga yaabaa kaa colaadda ma wadaagtaan, nabadda ma wadaagtaan, daaqa ma wadaagtaan, kana kala yaro qabiilka tiina gobolka wada degantiinama meeshaba dana badan idinka dhexeeyaan. Waxaad leedahay oday abka dhow markaa halkan joogtaan idinkaa dana idinka dhexeeyaan. Waxaa u baahan tahay inaad si fiican u fakartaan, oo ah dantiinna halka kan sidaa u wada qabsan lahaydeen.